حركة الشباب ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ku toogteen magaalada Markay gobolka Shabeelada Hoose waxa ay sheegeen in ay dhalinyaradani u shaqeynayeen lanta sirdoonka wadankaasi Mareykanka sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegay wariyeen Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Balaak xarakada shabaab ul mujaahidiin ayaa waxa ay faahfaahiyeen dil toogasho ay ku fuliyeen saddex dhalinyaro oo ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen sirdoonka Mareykanka kuwa oo ay ku toogteen magaalada Markay ee xarunta gobolka Shabeelaha Hoose gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose ee xarakada shabaab Shii Maxamed Abu Cabdalla oo shir jaraa'id qabtay ayaa ku micneeyay dilka dhalinyaradani inay ku lug lahaayeen weerar lagu dilay saraakiil ka tirsan xarakada shabaab oo uu qaar ka mid ah magacyadooda carabaabay maalintii shalay ahayd waxaa wilaayada Shabeelada Hoose u suurta gashay inay xad ku fuliyaan saddex nin oo jawaasiis ah saddexdaas nin waxay horay ay u dileen ama gacantooda sababsaday dad walaalaheen oo mujaahidiina oo ka mid yahay walaalkeen Albarjaawi oo nin Ingiriis ah oo runaanta halkaa ka soo haajiray iyo walaalkeen wuxuu yahay saas oo kale dalka Ingiriiska ka soo haajiray iyo walaalkeen Abu Ibrahim oo Morokiyaana iyo walaalkeen Abu Bakar oo runaantii wiil Soomaaliyeed lix bilood kadib mujaahidiinta waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan raggii falalkaas ka dambeeyay ee cadowga Ilaahay uu soo adeegsaday saliibiinta ay soo adeegsadeen ayaa mujaahidiinta u suurta gashay in gacanta ay ku dhigaan waxaana laga oofiyay shalay xadkii ayaa laga oofiyay saddexdaba dagaalkan aan ku jirnana run ahaantii waa dagaal diimeed oo u dhexeeya muslimiinta iyo kiristaanka dagaalkan waxa uu ka socdaa dhammaan adduunka oo dhan muslimiinta meel ay joogaanba waa lagu dhibayaa laba iyo labaatankii bishani ayay ahayd kolkii goob fagaara oo ku taala magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee xarakada shabaab ku toogteen saddexdina dhalinyarada ah ee eedeeyeen Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Balaag Somali Channel magaalada Muqdisho